filmka wuxuu ku bilaabanay iyadoo nala baryo ninkan oo Terry lagu magacaabo isagana wuxuu ahaa mid ka mid ah maxabiista ku xiran xabsigan Terry wuxuu bilaabay inuu indhihiisa isku qabto isagoo xasuus galaya intaas kadibna wuxuu soo xasuusanayaa markii uu ahaa mid ka mid ah ciyaartooda ugu fiican ee feerka ee waddanka Poland maalin isagoo ku guday jiray tababarkiisa wuxuu bilaabay inuu dib ugu laabto gurigiisa si kastaba ha ahaatee ciidamada Jarmalka ayaa wadada ku qabanaya ugu dambeyntiina xabsigan uu hadda ku jiro ayay keeneen xabsigana wuxuu ahaa xabsigii ugu horeeyay ee Jarmalka ka sameysteen Poland Terryna wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah maxabiista ugu halista badan intaas kadib waxaana la tusay qaar ka mid ah maxabiista oo ka shaqeynaya bah inay burburiyaan dhagxaanta buuraha hawshana waxay qabtaan guud ahaan maalintii oo dhan sidoo kalena waxaa lala dhaqmaa sidii xoolaha oo kale mana aysan helaan waxyaabaha aasaasiga u ah ee nolosha cuntadana waxay ahayd kaliya maraq biyo ka samaysan cuntadana ma aysan ku filnayn inay ka shaqeeyaan baabuuraha aadka u adag intaas kadib waxaana la baryaa wiil aad u yar oo maxabiista ku dhex jira kaasoona yaanaka lagu magacaabo wiilkan yarna waxa ka faa'iideystay maxabiista kale ayagoona cuntadiisa ka qaadanaya mar walba danka kale waxaan arkayna laba kale oo sheekaysanaysa ayagoona ka wada hadlaya bah qaabkii uga baxsan lahaayeen xabsigan si kastaba ha ahaatee ninkan ka hadlaya waa la maqlayaa halkaas iyo ugu dambeyntii lagu dilaya maalintii xigtay wiilka yaraa yaanek wuxuu la kulmayaa Terry isagana wuxuu u sheegay inuu aad u taageeri jiray TV-yadana uu ka daawan jiray ciyaarihiisa boxing-ka maalintii xigtay Terry waxaa shaqo ahaan loo diray mid ka mid ah xafiisyada saraakiisha Jarmalka markuu ka soo baxayna wuxuu bilaabay isaga in xoogaa tufaax ah uu soo qarsado intaas kadibna tufaaxa wiilka yaraa Chanak ayuu siinayaa isagana wuxuu ku sii wareejinayaa nin kale oo da' ahaa oo xabsiga kula jiray Terry wuxuu garowsanayaa in Chanak uu yahay ba wiil aad u fiican tani awgana wuxuu bilaabay in tufaax kale uu siiyo dhanka kale qaar ka mid ah saraakiisha Jarmalka ayaa isla halkan imaanaya ayagana markii ogaadeen in Terry uu xafiisyadooda ka soo xaday tufaaxa durbadina wax bilaabeen in saddexdooda ay halka ka soo kaxayaan si markaa loo ciqaabo intaas kadibna waxaa la keenayaa goob saddex qof kale wax yar ka hor lagu dilay isla markiina waxay bilaabayaan in ninkii da'da ah ay ku amraan inuu tufaaxa madaxa saaro isagana sida lagu amray ayuu sameynayaa sarkaalkan Jarmalka ahna wuxuu bilaabayaa in tufaaxa uu toogto si kastaba ha ahaatee xabada madaxa ayaa uga dhacaysa ninkan da'da halkaas ayuu ku dhimanayaa markana Terry tookadiisa ayaa la gaarayaa isagana wuxuu ku amrayaan in tufaaxa uu madaxa saaro si kastaba ha ahaatee isaga ma sameynayo wuxuuna bilaabayaa in si kalsooni leh uu tufaaxa u cuno sarkaalkana wuu la yaabayaa wiilkii yaraa Jerk ee inta kadib u sheegaya in ninkan uu yahay banin aad u halis badan si lama filaan ahna sarkaalkan go'aankiisa wuu bedelayaa intii uu dili lahaana taabadalkeeda wuxuu bilaabayaa in wiilkii yaraa uu ciqaabo Terry ma uusan jeclaysanayn in Jerk hortiisa lagu garaaco si kastaba ha ahaatee waxba ma uusan u qaban karin habeenkaasna ciidamada Jarmalka waxay bilaabayaan in tiro aad u badan oo dad kareshtaan ah ay meel isugu keenaan iyadoona markaa ujeedada ahayd in ciidamada Jarmalka ay ka takhalusaan kareshtaanka dhanka kale waxaan arkayna maxaabiista xabsigan oo sii wada baxshaqadii burburinta dhagaxa nasiib xumana ayaga ma helayaan cunto iyo hoy ay hurdaan sidoo kalena waxay ku qasbanaayeen in saacado aad u badan ay shaqeeyaan intaas kadib waxaan arkayna mid ka mid ah saraakiisha Jarmalka oo hortooda wax ku cunaya isagana wuxuu bilaabay in gabal ka mid ah wixii uu cunayay inuu dhulka ku turo taanina waxay ka dhigaysaa laba ka mid ah maxaabiista inay isku dagaalaan sarkaalkan Jarmalka ahna wuxuu ku dhiirigelinayaa in labadooda isdagaalaan dagaalkooda inuu arkayo mid uu ku raaxaysto ugu dambeyntiina mid ka mid ah ayaa guuleysanaya intaas kadibna sarkaalkan wuxuu bilaabay in Terry uu ku amro in isaga uu la dagaalo si kastaba ha ahaatee isaga kama uusan warqabin in Terry uu xirfadda dagaalka yaqaano halkana waxa u suurgalis in ninkii loo balamiyo uu ka adkaado inkastoo feerka ee muddo dheer ugu dambeysay haddana waa uu xusuustay dhanka kale sarkaal kale oo hore feeryahan uu ahaa ayaa bilaabaya in Terry uu balansado Terry dhankiisana wuu ka aqbalayaa intaas kadibna sarkaalkan wuu la yaabayaa xirfadda Terry uu lahaa Terry ayaana u suurgalaysa inuu ka adkaado isagana ugu dambeyntiina sarkaalkan feeryahanka wuu ku farxayaa in Terry uu boxing-ka yaqaano maadaama laga guuleystayna wuxuu bilaabay in xoogaa cunto ah uu siiyo intaas kadib Terry wuxuu bilaabay cuntadii la soo siiyay inuu u qaabeeyo ba saaxiibadiisa kale ee maxabiista ah si kastaba ahaatee maxabiista maadaama aysan haysan meel fiican oo ay hawdaan wiilkii yaraa Janik Burkita ayaa ku dhacaysa maadaama uusan wax daawo ah helin tani cudurka ay ku sii ziyaadinaysa Terry wuu dulqaadan weynay inuu arko wiilkan aadka u yar haddana dhibaatoonaya intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu u tago sarkaalkii hadda kore isdagaaleen isagoona ka dalbanaya daawooyin iyo cunto in la siiyo sarkaalkan Jarmalka wuxuu u sheegay in labadoodaba uu siin doono haddii amarkiisa uu qaato Terry intaa kadib hadalkiisa wuu ku raacayaa
سركالكن وحو انتا كدب باللابي انتيري وقادبه مدح ده السراء حبسيقان هالكن وحن اوغانينا ان سراكيسو جرمالك المدرير رادين ينبا وح ايكم داداشان سركالكن وحو اوصو بندقيا ان عيارها فيرك ايكب باللابان با قذاها حبسيقان تيري ايو نوصو بندقيا ايساقو نوشيقا ايو يهب حرف الله فيريهن سيكاستبها اهتي سراكيسو كلماء امينيان هذا الكيسا ما دام تيري ايكو تلمام ينبا ايو يهنين ان اود لهين او قدبيتن ان سراكيسو جرمالك اي حبسيقان ويسكرا عيان ان عيارهن اي باللابان maalintii xigtay Terry wuxuu ciyaaraya kulan fiir ah isaga ayaa guuleysanayaa saraakiisha Jarmalkana wuxuu ahaayeen koo ku raaxaysanay ciyaaraha fiirka ah sidoo kale waxaan arkayna wiil kale oo aad u yar oo u dhalay Mahmud kamid ah saraakiisha Jarmalka oo daawanaya ba ciyaarahan ciyaarta kadibna Terry wuxuu helay xoga cunta ah isagana waxaa loo xilsaaray shaqo ka fudud midii uu hore u qaban jiray sidoo kale waxaa la siinay qaar kamid ah agabka ciyaaraha fiirka Terry waxaa sidoo kale loo fasaxay isbitaalka ku yaala xabsigan halkaas ay lagu dabeynayo dhaawacyadii ka soo gaaray ciyaaraha feerka intaas kadibna isagoo fursadan ka faa'iideysanaya wuxuu bilaabayaa in dhaqtarada uu wadiisto daawooyinka loo adeegsado burkiitada si markaan wiilka yaraa uu ugu geeyo dhaqtaradana maadaama ay had gabar aad u naxariis badan weysineysa daawooyinkii uu ka dalbaday sidoo kalena waxay u raacineysa daawooyinka inta badan maxaabiista cudurada ku dhacay intaas kadib Terry wuxuu bilaabay in daawooyinku halka ka soo qaato isagoon inta kadib bilaabay in maxaabiista saaxiibadiisa uu la wadaago halka sidoo kalena wiilka yaraa uu ku wareejinay daawooyinkiisa halkana waxaan ogaanaynaa in Terry noloshiisa gudaha xabsiga xoogaa ay isbedeshay isagana wuxuu bilaabay in janik uu ka caabiyaba in shaqo uu ka helo gudaha isbitaalka shaqada isbitaalkan waxay ahayd mid aad u fudud marka loo eego jibinta dhagaxanta buuraha halkaasna janik wuxuu isku baranayaa gabar isku da'ay yihiin danka kale ee xabsigana dadkii ku sugnaa waxaa lala dhaqmayaa sidii xoolaha oo kale danka kalena Terry dib ayuu helay awoodiisa isaguna tababaranaya mar walbana isaga ciyaaraha uu ku guuleysanaya saraakiisha Jarmalkana waxay ahayn kuwa daabanaya isaga si kastaba ha ahaatee ayaga way ku daaliyaan in mar walba ay arkaan isaga inuu guuleysanayo tanina Terry waxay ka dhigaysaa in la siiyo daawooyin cunto aad u fara badan isagana maxaabiista kale ayuu ku wareejinaya muuqaalka xiga waxaan arkaynaa wiilkii aadku yara ciyaaraha daawanay aabihiis oo soo galayaba halkii Terry uu ka shaqeynayay sarkaalkan isla markii Terry uu halkan ku arkay wuxuu bilaabay inuu u sheego in Terry la siinayo wax walba u baahdo ilaa saraakiisha Jarmalka ay ku caajisaan ba ciyaaraha feerka hadii tani dhacdana wuxuu u sheegay inuu dib ugu laaban doono ba shaqooyinkii adkaa uu soo maray maalintii xigtayna xabsiga waxaa la keenay nin aad u awood badan si markaa Terry uu la dagaalo ninkana muuqaal ahaan wuxuu u muuqday mid aad ugu awood badan Terry dhammaan maxaabiistan waxay rajeynayaan in ninkan Terry uu ka adkaan doono si kastaba ahaatee Terry ee ka guuleysanaya halkana waxaan ogaanaynaa in jir weyn uusan waxba tareynin loona baahan yahay xilliga dagaalka maskax soo jeeda xoogaa kadibna wiilkii aadku yaraa ee Jarmalka u dhashay ee jaranjarada ka soo dhacaya si kastaba ahaatee muddo kadib sarkaalkan waxaa lagu wargelinayaa in wiilkiisa uu dhintay tanina sarkaalkan ee ka dhigaysa inuu aad u niyad jabo intaas kadibna Terry wuxuu arkay ciidamada Jarmalka oo sii wadaba meedad aad u tiro badan meedadkana waxaa ka mid ahaa ninkii Terry uu ka adkaaday ayagana waxay u sii wadeen in meedadkan ay gubaan dhanka kale waxaan arkaynaa ciidamada Jarmalka oo mar kale ku wajahan tiro kale oo aad u badan oo kristaan ahaa inay dilaan sidoo kalena waxaan ogaanaynaa gabadhii yaraad ee Janika saaxiib ahaayeen ayadana in halkan la keenayo maadaama ay ku arkeen ba ayadu cunto xadaysa gabadhan markii ay diidan awaamirta lagu amrayo sarkaalkan wuxuu bilaabay in biskoolad uu ku qabto si kastaba ha ahaatee wiilkan oo halkaa taagan ee ka dafaya isagoon halkaa ku dilaya sarkaalkan nasiib xumo se ciidamadii kale ayaa bilaabay in wiilkan ay halkaa ku dilaan ugu dambeyntina waxay bilaabayaan in gabadhii yaraad iyo sidoo kale dadkii kale kristaanka ah in halkaa ay ku dilaan dhammaantooda inta toogashadan lagu jirayna mid ka mid ah saraakiisha Jarmalka ee dhaabac noqonaya wiilkii yaraa Jenik markuu arrintan arkayna wuxuu bilaabay isagoo oynaya in Terry uu xabsiyo dhanka kale sarkaalkii Jarmalka ah ee dhaabac ahaa ayaa la keenaya isbitaalka sarkaalkan Jenik oo halka ka shaqeynayuu arkayaa adawtinimo ayuu isla markiiba u qaadayaa maalintii xigtayna Terry wuxuu ogaanayaa sarkaal kale oo Jarmal u dhashay oo boxingka yaqaanay sarkaalkan ayaana madaxda xabsiga ka dalbanaya in ciyaar Terry loo balamiyo halkan waxaan ogaanaynaa feeryaankan Jarmalka ah inuu caan ka dhex yahayba gudaha ciidamada Jarmalka ugu dambeyntina ciyaarta isaga iyo Terry u dhexaysa ayaa bilaabanaysa Terry sida lagu yaqaanina isla markiiba hoggaanka isaga ayaa qabanaya saraakiisha kale ee Jarmalkana weyn ee jabayaan maadaama mid ka mid ah ayaga uu ku guuldareysanayo ba maxaabiista hortooda tani ayagana waxay bilaabeen in Terry ay qiyaameeyaan ayagoona biya wax ugu daraya isla markii uu cabeynay Terry waxay ka dhigaysaa in xoogaa uu wareero isagana waxaa ka adkaanaya feeryaankii Jarmalka u dhashay si kastaba ahaatee isaga isma dhiibayo durbadiina saraakiisha Jarmalka isku daya inay ku dhawaaqaan ba in sarkaalkii Jarmalka ahaa uu guuleystay si kastaba ahaatee Terry dhankiisa ma aqbalayo go'aankaas ayagana isla markiiba wiilkii yaraa Jenik ay halka keenayaan ayagoon ku amray inuu la dagaalo si kastaba ahaatee Terry ayaa u sheegay in wiilkan uusan gacan u qaadi doonin intaas kadibna saraakiisha Jarmalka waxay ku handadayaan haddii uusan arrintan sameynin in wiilkan ay dili doonaan Terry maadaama go'aankiisa uu ku adkaysteen saraakiishan wiilkii yaraa ay halka ku dilayaan
isla markaasna waxay bilaabeen in Terry iyo Tyr ku xiraan habeenkii halka ay ugu tagayaan marka maalinta xigta la gaarin way ka furayaan iyagoona shaqo adag u diraya Terry wuxuu soo dhaxmaraya goob ay yaalin meedadka ciidamada Jarmalka ay dileen halkaasna wuxuu ku arkaa bombala uu haysan jiray wiilkii yaraa Jenek bombalahan yarna raja iyo dib ugu beeraya dib ayuuna inta kadib ugu soo laabanaya goobaha ciyaaraha feerka ee xabsigan halkan feeriyankii Jarmalka ahaa ayaa maxbuus kale halkan kula dagaalaya ugu dambeyntii Terry iyo sarkaalkan ay ciyaartoodu ugu dambeeyay wada ciyaaraya Terry gacmiis wuxuu ahaa kuwo daciif ah maadaama habeenin gacmiisa la salbiyay dhammaan dadkii halka joogayna waxay ku sharatamayaan in isaga laga guuleysanayo isla markii ciyaarta bilaabatayna Terry feer ayaa la helaya si kastaba ha ahaatee marka la isaga isma dhiibayo dhammaan jirkiisana waxaan arkaynaa in dhiig uu ka muuqdo si kastaba ha ahaatee wuxuu ku dhiiranayaa inuu sii dagaalamo rafaad dheer kadibna feeryahanka Jarmalka ah wuu ka adkaanayaa durbadina maxabiista waxay bilaabeen inay ku farxaan Terryna ugu dambeyntii waxaa u suurgalaysa in xabsiga laga sii daayo Terry haatan waxaa saameeyay dhaawac dhinaca jirka iyo maskaxdaba si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii xabsiga uu ku jiray wuu ka soo baxayaa ugu dambeyntiina kadib markii ay joogsadeen weeraradii Jarmalka ay qaadayeen isaga wuxuu mar kale si xurriyad leh ugu noolaanayaa waddankiisa Poland halkaas inuu ka bilaabayo iskuul lagu barto boxingka isagoona caruur aad u yar baraya filmkan halkaas ayuu ku dhamaanayaa hadaba si ay ku soo gaaraan muuqaalada noocan oo kale subscribe saa sidoo kale ganbaleelka fursad mar u noqoto daawadaha ugu horeeya sidoo kale like saar muuqaalka wax badan naga caawinaysa mahadsanid.